هاي سنه هذا وسير باحترام صور بان اسكنه ويس قلتش هي صور ما هوانيجي صور دو هذا كليجين ويلي يقبضه صور دو هذا ان كو صور دو هذا لايف فيديو جيجا ان صور دو هذا وحان دونينا أرين حساسية أنا كهذا اللورتي ان أني يو قبر لي ده هذا سهركين بس كحد يدوني ده إن وشكا أنا كده رانا إن لكيس وباهن مش هذا قار كده لجاتسيو سهركين أو سهركين ويشوكتا سهركين بصوق أبنية سهركين سلام سري مسك حديد دوني ذا نلعب فيديو على يلا مسوي عادي روتيشن بوسه من فيديو قاعد مسدين احنا نلعب مدين ويا له وعادي بقى مالين اوكي سهركين ها وكو مقلا يا سهركين وكو سلام يا سعود وو مسك حديد دوني ذا ام ابي عالم سلام يا قاري سهركي وقبل نقول قال يا رنتي أم حي هذي بالشلة سوام هذا ميديا ده عاد لوجي يقانو سلا قاركيو لوجي يقانو قبل عقلي وصاحبة كل شيء دوم سهركين سهركين مسكح لي الدنيا دوم ما عاجم كل ربيع السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سينب وكو سلام يا أصحاب هذا قال يكوبو أهلا وسلام يا دمانتين وايد السلام يا دون كده على السمية شكله شو كان بوايد السلام يا وحمد الله هاي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عديك أنا وما حد صنطه يسين بي وقت قاعد قالي قاعد إن شاء الله أكون ما حد anytime my pleasure إنا مركز تا anytime مارك تاي كسر دوا anytime مرحبا ين وحندوني يا سهركيني محوا هاين يقش يا كين وحدونا أخبار نقصي سيد محي هذا إيه وقرا عيوانك وبكل اللوبي حاجة صار من فقرتها إن أرنتي عن كه لا حساسية هاي رنتي هذه قشة كيسي إن قبل دي كم بين جي أيض إسكن إتشن سجا وفرتها محي تو وحتر إياه وحقبض مية هاي وذا شر إياه وحقبض يا حبيبتي وذا شر إياه وحقبض إياه وحقبض نوفا فاهي عالم كان جارسينا هنا هي وحي قبضته ما شاء الله بل نقصي وح ما ركتي ففاهنا أنا قرنتي والله ده ما عن كه هلاي يضرب الملك اللي سي قاعدين مركز ما شاء الله سيدة ولا لا إن ما شاء الله هرت مرة لبعض يا مرصد حاد أدي أدن كعجم هاد إلنا يا إن وقت قالي قا هي فرصة قالي قا هذه سيسي إن أصحاب قالي قا أنا مرة لبعض وسلام يا أنت كبعدي إن برنامج كان واحد هرت ما قيس الله هذا وذكر يا وحقبض إن وذكر يا وحقبض معناه هادو وحويان إن الصوماليات عيا فكرة ده كان سطي فكرة ده وحي أو كان سطينا إن أو ما جعان أو كان تي وحي تري وحن أركي ضل كيجي يودن كي عن مركب كون ولا يسبيش اللي حافد عند جنا هاي إن أو قشن كي آد أو بطي أيّا يترى أيّاً نفسد إذا دوني إن ضل كيّج عاويو ضد كيّج أنا عن عاويو كلي هاتا أنكو عاويو بيترى حوجيّج أو أه إن عن قشن كأوروريو أو عن قشن كمجرد كنا ديفيو أو عن ضد كوعد الجلية بيترى أو وعد الجلين بلارم ويان أو ضد كوعد الجلسة أو عيلة هاي حافظها كصباح هوانكا أي نقشن كيسكفوجينو أي نقشن كيسكقانو وايو بيترى مجرد غرفة دو حي صباح حيس مركم بودن كلا كلين جرايو إن لا نظيفيو أي واحد صوب حيسب لي إذا مجال ده هديك كلام بيتلي مجال ده واحد كده لا نايا منه إن إيوه إن عذره سبب طيب هاي واحد تلي ودنا كي واحد له صوت وري وين برجي وري أقولين فهلا يا ضبع بعد واحد آيس كريم بالغو عبية آيس كريم بقف مركو عبها كصوت طورية صح إن سكر بالغو صوت قاعدة سكر تلاقو شوية صوت طورية أنا لو صقادة يعني هكذا لو طري يا لورد يا أخي شقينا يبا يا لورد يا أخي شقينا يا أمك أنا مركا واحد تري عن إسحل قامي أو عن دوني إن برنامج كان صدر لي ده هذا وده تري يا وحقبض أو إن محاكوا ده عن ودك أنا فينا سكت عن مريو
مركاين أنت عسى حفيز في واحد كبر تاي قبل كتوك دير برعة نبرعة هي حفيز كل هذا هاي مركز ما شاء الله أنت عسى أول أول يودع أفكار واحد ونعكسن كنا فكرة دو ونعكسن كنا ودن كدوني إنه حكوس وكرديو ودن كأي كلين كرين يسوع نضيفنا يسوع أي دل كده أي دل كده أي ما أنت يسوع سو تكتي تروح كلك عون كريم أي حق جيجة أيام قصة قضينا يا أنكوب حين يجودك أنت على اللي يلا قبض هاي سطاء وضي هاي سطاء ودون يسحدنا إنا يكلم بكذا كقاعدته سببته يتهي وحي أو أركتي إنا شيء إمبورتي نتهي وده تري وح قبر ده كنا مركا يكون واحد يجلس الصباح أو إلى قطة وحينو نضيفينه مركا ما شاء الله فكرة أدوية أكسبينا تاسكين طيب مركا عسيدة دراد أيام هل كان أصفر يستي سينا باحترامنا يسوع عسنتي إنا نوجيسينه برشاد قالك إنه هو أه وإنا ما أرتي دت كأنه أي أجدان إنا تعرف ترى الصوماليين ما تضون طي إنا دت كعوصو ودل كذي عوصو يدو أن مشهر قاضنيني ومشهر عدسينيني هذانا ضون طي إنا معلوم والله إلا أي أبارتي بيودي أرهن كان إلا أي أبارتي بيودي كان ذي فينا يسي مركا واحد تري إنا الملك اللي يكون كوبنا دوني ما يوحن دوني أدون كوردن إن لجو أجدو وده شيء وحقبض إنه شرو ما شاء الله إلهي هرت أشر هكسيو أشر لسوكو بكريم ببكيلسا قفك أسوك لسوماليد وكير يهي لما به الأضطة كرنوع عاسا أنا قرت إنا نتعوان وقب ما هاد نقيا وهي وحيا بها تمسكح دي دي كبو يحان أيان رويد وحكا لي فيديو عن لي يهي ور إن قد كان نظيفية ومحي هيدي عاقدة هاني هاد وتدي سنباي نقضا مكي قرح دي يسكون عدا عاقدة هان شراب كلاقا عب أيام بيها عد إيه الدريق اللي قد عدين أيو سوم بی سو بدله یانو بلو بلورد بین قنیا بلوشم بی سماینه یان باعهان وحنا دنی مرکه این برای کنکر چوگو امید چوک تدادو گو با واقو ادیگ ارکی عاجد دمیل بی کو گرانگار و حکلی we wanna save the earth ادون که وینان save کرینا هدیکر ادون که خیس بدله یان حسین سه ودی با سوم نقنیسا این محوها این دلکی با سوم نقنیا وحد نفسانیسا هو اسکا هو بلوره داو بلوشن له این انتظار رون تی اینگر بلسیو الله عاویه قف کس کلا و اینگر بلسیو آنو گو عد که یه هرت وان کفر احسانه های آدیگا یا آنو گو اینا عد که اینا کشیه گینا الیست گفته س اینا وح ایسا افکریشو قف کس کلا اینو نگوچ رو و او به هنگام گربسیو این داد ای فلانتیر گریان بلو به هی های این انتظار لشگریان ایلا ایدو با نفتي هذا هو رئيسه دل كيدي هوي صماها نعم أيضا نعم محبي كسبيسا أيضا محبي كرب تامين ودقارك الصقره وطني إني ما كشرته يدد كيدي تعايل أيوه هاي صو أيه وحاء وصميني صا وحرتشين يا مال كستو أما سمال لكم نالو أما سمال يكون نالو ما كل كشنا تكون نالو قف والبين يودني إني ما كشرته دل كيس إنه تعايل هاي ماشي صوق نظيف استو هجاتشستو كبلو درس كأجيو حافظ هذا كبلو. رنتي إن أنت أذبن وقف شوعي. أذبن وقف رح سنة هاي. إن أنت أز أنا بالشرع أذبن سينيا. وحلي ولا القال وقف ونعكسن بعد هاي. شقوا ونعكسن بعد صمينا يسار رنتي. وح ونعكسن كه الله إلا حد كوحيا بهاس كل فكرة رنتي ويريهن. وح عرب شكه الله يلا تهيب الباسيد أنا يبغيه بالباسيد والله. وأدد فيك معها وأدد نفط الضل اللي جاي ويا رنتي وأكف رح صنع هاي وحي وحن وجه هلا نهاي إنا نعود كي جالسينه إنا نعود كي نعود كي أليست وحلي ده هذا لم يلص كوكو دعاء هذا لم يلص شو كوكو دعاء أبسلوم نعم مركا هذا عود كي وكوكو ما شاء الله كل كرب تاجن هاي وطن كهذا اللي بعدنا و مركا وحي كل هذا هاي قشن كأنت محافظة كجرة وعندك إسبوعي كأنت
يا وحي جينيسا إلا هي السيلة دي أي جينيسا السيلة دي مركا يسكرهو قدو يمانسا أي كقاضي سا صح مركا وحي تري يعني إما كان الروب كي باداي إن دايرتي باداي ما شاء الله حنونا كدالانا يهدان ودن كلا نديفي وحي تري ما انتظن إما كا إن محاكو رادا إنه وإنه جوغنو شالي تدي دي وحي كلين غرينيسا إسكولة دي إسكولة دي بيتاك تاي مركا حافظي هنا ميسا إنا إسكولة دو قدوتو سبب توي تاي إسكولة دي الدربية دي دي أوردن با وحي تي أي قشن كي وكبوحا marka ma sha Allah inanta soo kale inaynu ku faano oo aynu nahay waad mahadsan tahay programka taaliga xaqiiqadii ee wada jir iyo wax qabad yaani aan waa fursad aad iyo aad qaali u ah waa qof qaali ah waa qof kaalin buuxda kaga jirta wadanka iyo dalka iyo dadkaba u soo jeesatay waxaanu leenahay nimco iyo waad mahadsan tahay haa waliba magaceedo saddexaad bal halka ka sheeg laadaan aan u garanayo wallahi because way u qara nimco faar waad mahadsan tahay nimcafa ma sha Allah tabaarak tahay walaalo waa ku garab taaganahay I'm proud of you inaad dadkaaga wax u qabanaysid dalkaaga wax u qabanaysid dadkaas oo kale dadkeenu u baahan yihiin dadkaas oo kale marka xafiis baa u sorry marka xafiis baa hadda uga furan waxaan ku jiraa xafiis baa imi ka furatay muddayso waday ilaa iyo abaarihii bay ka soo shaqeynaysay arintan hadda xafiis bay furatay marka qofkii magaalada degan insha Allah maalinta qashinka waa inay kala xiriiraan insha Allah telefoon lambarkana ma gadaal baan ka soo sheegi doonaa WhatsApp bay leedahay xafiis bay leedahay dad la hawlgalay leedahay oo xaafada ah masha Allah marka hal la ogaado insha Allah wada jir iyo wax qabad inay ka socoto gobolka Togdheer Burco ay ka bilaabantay insha Allah waxaan rajaynayaa adduunka dhan inay gaari doono waxaan doonayaa inaan u sheego reer Togdheer inay inanta ayagoo iska wuxuu qabso wuxuu qabanaya inay gabadha caawiyaan way garab u noqdaan degmada Burco ku nool Kilingare magaaladaada I love Burco waliba anigu waan jeclay waa meeshaan ku dhashay waa birth placekaygii mar mar kalgacayl baaban u sii hayaaba inkastoo meel kasta aan jeclay runtii haddana meesha ku dhalatay dee waad garanaysaa saahrakiina hela yaab leeyahay reer Burcoy kakaca fadhiga inantaa u taga dhalinyaradiina meelaha kubadda ciyaaraysa meelaha fadhfadhiya meelahaas inantaa u taga wax la qabsada wadankiina waa inaad si volunteera aad wax ugu qabatin waa inaad xoogiina u hurteen 30 minute aad soo gelisay inaad si volunteer aho iska wax u qabso aad ood wadankaaga wax ugu qabanaysa maxaa ka wanaagsan maxaa ka wanaagsan waa ajar wax ka wanaagsan ilmaha dhali doonta kuwaysii dhali doona adiga ayaa ku anfacaysa marka waxaan idin leeyahay fadhi kakaca wadajir iyo waxqabad xafiiska wadajir iyo waxqabad taga inantaa garabka hala qabto waxaa laga yaabaa berri inay inantaasi shirkad weyn isu bedesho inay hadhow dhaqaale soo galo oo dadku caawiyaan inay kambani weyn noqoto oo halkaa shaqo abuur ka soo baxa soo maaha walaalo absolutely ha absolutely waxa ay iyadu leedahay masha Allah yani riyadeeda ilaahay ha u hirgeliyo waxay leedahay maalin baa iman doonta bay tiri gabar xashiish halkaa ku daadsay in maaragtay ay la xukumo oo qashinka halkaa ku daadsay qofkii wax muhiim ah xasuusisay maraykankan aan joogo hadii aan xanjo intaan kala baxo bacda aan bacda saa ugu tuuro aan wax yar ama nini baakir sigaara uu saa ugu tuuro maran meesha you littering baa lagu dhahayaa you littering waad khashimaynaysaa caalam maxay ahayd wadan magaaladii baad khashimaynaysaa wallahi intu booliisku joojiyo tigir siinaya tigir baa loo dhiibayaa soo bixinaya waxaan leeyahay dowladda hadda soomaaliland oo kale inantaas tigtay moogta ay wax ka qabanaysaa kaca maxay ahayd tigir siiya halkaasaa dhaqaale idinka soo baxaya xataa dowladdu dhaqaale uga soo baxaya ay dhulka ku dhisan soo maaha walaalo waa meel fiican nah. Soomaaliya yes. Anihi waa fikrad fiican waa ninkii baakir sigaara dariiqa ku tuura naagtii qashin tuurta mid walba hala xukumo $30 oo kale hala xukumo xukunku waa xukun khasab bay bixinaysaa hadday bixi waayaanna jeelka wandhehe ka soo caweeyaan qaraarka hala isdhandhan siiyo wallahi mashaallah wadana qaraarka wallahi haddaan dowladdu aanay dadka qaraarka dhandhasin Maraykan kalaan ku noolahay muu qurux badnaadeen haddaan dadka qadhaadka la dhadhasiinin dadkuna waxba runtii ma oo sameeyaan dowladday ku xidhan tahay waar naagtii khashin halkaa ku tuureysa tigir ha loo dhiibo waar ninkii halkaa khashin ku daadinaya jaad iyo waxaa loo baahnay maxay tigir ha loo dhiibo
digan absolutely labaatan dollar khasabsan ku dilay marku dhama awood ma awoodo waxa la marku dhama ma awoodo waa in la sameeyo la yiraahdo okay volunteer tigirkaaga waxad ku bixinaysa inaad clean gareysid laba saacadood baa lagu gudub kumay inaad magaalada clean gareysid maraykanka marka maaragtay tigir lagu siiyo ama in ciyaalka dhalinyarada ama qof in tigir la siiyo dhama ma awoodo tigirkii community service baa loo diraa in saharki wad garanaysa Absolutely, I know. Yes, absolutely. Warum? Community service. Daw saacadood bu soo nadiifinaya laamiyada. Wuxuu maanta markuu taxabadii taqaf ay yiraahdo ma awoodo ma bixin karayo shilin ma haysto. Okay, waxa loo dhayay community service soo saar. Degmada lagu qoraya. Degmada marka lagu qoro soo nadiifi baa leeyahay 2 saacadood, 6 saacadood, 7 saacadood, 8 saacadood. Wuu soo nadiifinaya kama bixin laakiin wuxuu sadaqayay. wuxuu sadaqayay xoogiisii buu sadaqayay waxa idin leeyahay Soomaaliya meel kasta joogtiin Soomaaliland Soomaaliya kilka sanad war haddaydan saa samaynin dawladdani xaqay lacagta ka keenaysa dawladdu waa inay dadkeeda ka sameysaa lacagta waa in gaariga socdo dariiqa walaalo waa in cashuur laga qaadaa sanadkii sahray aniga adiga sanadkii baabuurteena cashuur baan la ka qaadaa registration-ka markaad sameysanaysid lacagtaasi waxay tahay waa lacagta laamiga aad martid lacagtiisi weeyaan lacag baan bixiyaa may fahantay may maqlaysa saarakiin saarakiin way go'day dhimma laga saxay wadaya waxa weeye every year waxa la ka qaadaa in registration fee wax la dhaho fee baan la ka qaadaa ama $100 ha noqdo ama $100 ha dhaafo ama ha ka yaraado fiigaasi wuxuu u taagan yahay gaarigana wadadan aan ku socdo lacagteedii laga qaaday weeyaan wadadan ma bilaash bay ku timi wadadan rag baa soo dhisay lacag baa ku baxda markay jajabto waa la dhisaa bil walba meel baa la dhisaya lacagta ayaa laga guraa shicibka laga guraa marka waxaan idin leeyahay dadkeenu waxaad moodaysaa sometimes waxaad leedahay war dadkan dawladda haysta tolomiyay foran baad soranaysaa war shicibkiina idinkoo together idinkoo gacmaha is haystad wax wada dhisan kartiin kii wadanka ku xadgudbay aan wanaagsa ka talinayn idinkoo xukumaya lacag ka qaadaysiin idinkoo maxay idinkoo ma garanaysaa in waxaad sameyn kartiin gaari kastoo wadada la dhaqaajiyo waa inay sanadkii lacag bixiyaan waa inaa furatiin departmentiga gaadiidka maxkamadaha gaadiidka waa inaa furtiin kiisi xun u socdaa ama wada khaldan gala wada khaldan gala walaalayaal waa inaad sameysiin maxkamadda gaadiidka waa inay lahaatiin maxay ahayday department of vehicles qaybta baabuurta gaadiidka waa inaad leedihiin department dhan qofkaas waa inuu gaari iska kaxaynin isagoo aan sharciyadii loo mari lahaa u marinin saarkin miyaa ku soo qabtaa soo qor walaal uu kaa go'ay raalli aho saarkin ma soo cishinayaa taarikiin ma soo cishinayaa buu ka soo yila qalaysaa sheekada kowd waxa weeyaa walaalo saarkin welcome back waxa la yidhi waa la badsadaa macnihii inaad dagaalka ila wadaan rabaa because aniga xataa waaba u baahnaa waxyaabahaasoo kale waa shaqadayda waa jeclay dadkeena inaan halkaa wax laga tuso walaalo wallaahi waana topiga ugu muhiimsan oo lagaga hadli karo facebook live may fahantay marka walaalo ha samaystaan departmentiga gaadiidka ha samaystaan ha samaystaan maxkamadaha gaadiidka waa adiga arkay maraykanka tigir maalin markaad horta gaari rabti inaad dhaqaajisid dee waxaad tegaysaa dmv soo maaha ruta gaadiidka tegaysaa bermid baad soo qaadanaysaa bermid macnaheedu waa dadka maraykan joogin baan u sharaxayaa waa bermid waxa weeya waa wax temporaria waa laysan temporaria ood gaadhiga intaad baranaysid baad wadanaysaa qof baa shirka kuu fadhiya ilaa intaad ka baranaysid maalinta aad baratidna imtixaan baa lagaa qaadayaa haddaad ku baasid laysankii baa lagu siinayaa xor baa tahay markaa sanad walba cashuur baad bixinaysaa wadada aad saaran tahay rag baa soo dhistay bilaash kumay bixin cashuur wadada aad maraysa cashuurteed baad bixinaysaa intay doonto ha noqoto wixii lagugu soo xukumo baad bixinaysaa haddaanad bixinna gaariga maba dhaqaajin kartid haddii aad tigir qaadatid maxkamadda waxaa lagaaga yeedhayaa maxkamaday leedahay oo la leeyahay waa traffic ticket court waa inaad samaysiin maxkamadihii traffic ticketka dadka sida xun u socda qofkii meel xun gala waa in la joojiyo waa in tigid la siiyo waa inaad samaysatiin departmentiga gaadiidka maxay ahday maxkamadaha gaadiidka qofkii si xun u socda qofkii meel khaldan
qofkii jid khaldan gala waa in sharci la sameeyo waa in wanweey la sameeyo waa in stop sign la sameeyo waa in two way traffic la sameeyo waa in meelaha residence area meelaha ay deegaanku jiraan oo degmooyinku deegaan oo baabuurta gelin la sameeyo waa in la dhaha halka deegaanka degan qaybta baabuurta ma gali karto halkaas ay baabuurta mari karta wadadaasi waa wanweey waa hal dhinac bay u socotaa laakiin laba weeyo isaysu daba marayo isdhaafaya malaha sharciye sameeya dawladuna runtii dhaqaale heli lahayd walaalo wadankuna uu dhismilaa soomaaha walaalo نعم نعم yes ها ah, yes absolutely absolutely شق يعني شق أبور بهذا وتدل على يرضى أصاب بحيلة هاي وضدك أصاب بحيلة هاي وضدك يعني وإن شرعي قال له هو جان سنة ده يعني واحد أرك يسابق كل هذا يقف وين وهرك وحكو طورة عيا وضني مرأة طورة كلا هاي يدي بقى ريسة ما شاء الله وحويا وحلو بهاي هاي ضدك إن أي كسر قيب كلام وده شرعي وحقبل qof kasta waa inuu xaafadiisa kelin gareeyaa waa very important si aanay wadanka cudurro uga dhalanin waa in dawladda wax la qabtaa hadii mar walba la yeelo dawladda wax laga sugayaa oo dawladdiiba caynkana oo waa inaad adigu shaqaysaa marka hore waa inaad adigu bilaash ku shaqaysaa marka hore waa inaad xoogaaga hurtaa marka hore waa inaad dalka iyo dadka aad iyo sharciga aad u hoggaansanaataa maasha allah xaqiiqadii inanta aad iyo aad baan ku farxay sharciye adag bay soo qoratay oo yacni leedahay mustaqbalka waxaan doonayaa وأنا أركي دونا بيتي يدو أوقف لجناحي دونا قشن هكا خطوري وإن شاء الله الله هي تصبي تاجن تاج سبب توي تهاي إن ويقول بحافظ بي كلين كريسا ويقول بحافظ بي قبطة ويقول بتأذو مرك كعلي وحيلة قبطة مركي هو ريسا وحيتلي سيدا فيلن كلا يداون يا بيتي سيدا فيلن كلا يوصل حول يقع هوين إذا محاك سيا وبدأ يدي ولا وأي واحد اللي يدي ساركينا إغنوران إسدينشر شاهي اللي ما ضوا خطر سو موجود ما حاتسيه أيجا وحكي فيه هنا فوران وحكي لوجين أدوية الله صعبين وأي هاي قف ودن كي سيري environment clean أو نظيف أي نكون ولا عنه ولا له هدو يري عن ولبا العجز إن كمرة بيس كي بون حقب سنة يا قف كاسو كلا ولا له إلا عاوية أو هل كان لقدم كده وهل كان لقدم كده يستاهل قف كاسو كلا وقرب كلا قبته ولده قرب كقبته عندك هسا قرب كقبته صغير يا كبير ما إلا صار وحلا لهم حاجة سيا ما عليه هذا ضدك وإسك جاهلين ضدك وحيو بهين هرتا وح إن إدك وحيو بهين إنش الله شريه ما قالوا يكون الله شريه الله ده ضدك إدك إيش بيو بهين ولا الشرب بيو بهين إن لو عي قليه يو بهين ضدك وين دير قال لك صو سارة ولا لا أبسلودي من ذاك لضدك وإلا برا ضدك وإلا برا إن أي وحن قبان كريان أو وحن قاعدي كريان أو إسكفوغين كريان أو يعنيغا حوليه با حتى مقالدي إنت يكبب في سمين با وحي عنايان قشنكي مركزا حوليه لا ماريا أو حوليه لا عنايا ريدي يبع كسو ديركتي أو مارتان كسو ديركتي قشنكي كعنتي أي يعني صحماها حوليه با حتى عنايان إن ومركزا حوليه ay waxay ku leedahay intay bixi ka dhageen ri waliba saa u jiifsatay oo qashinkii ay ka dhargeen oo hadal la maalayo oo carruurtii loo lisayo marka waxay tidhi yacni inantani xaqiiqadii xanuunna ku soo socday magaalada daraadeed ayaan isu xilqaamay oon carruurtaydii intan guriga kaga tago aan anigu xaafada taga oon ka kelin gareeya oo iminkana ay iskuulladii u gudubtay marka dambena insha allahu waa step by step bay u shaqayn doontaa haddii alla idno laakiin waxaanu leenahay aniga Saynab in inantaa wax lala qabto oo lala shaqeeyo والله هذا ما أنت برعتش والله وبالله والله شقينا وأنا قاعد نرتو والله والله شقي لها ولي بقى أنت هنلاعب صف فرنتين كل صور شقي لها I swear مركا وحوي أنت هلا شقيه and they حولها رين عناينا وحي عنان بيننا هاي أيام لو أنا وإسلام عدان هو مقرنس على شقيه فأيام لو ذبح بضان برتاي وحيقول توري سينس waxay bartay buug dhan bay tustay buug dhan online baa laga dalbadaa buugaas xataa way idin soo sawirayaa hadhowtadii online ka dalbada dadkiina aynu u heli karaa access waa buug yar oo dhowr waraaqadood markii wada akhrisan kartid waxay ugu tiri hilibka aad cunaysid wuxuu soo cunay baa tahay waxay tiri barkii hore maahmaha waxa jirtay la yiraahdo you eat what you are what you eat waxaad cuntay baa tahay marka waxay tiri waxaad cuntay ma ahee waxa aad cuntay waxay soo cunayeen baa tahay bay fahantay waxay ku leedahay waxay cuntaa wax kasta organic waxay ku leedahay waa naagta ay kala bartay waxay ugu tiri hilibkan maaragtaa sacii la qalay hilibkan sacii laga soo jaray wuxuu cunay wuxuu ahaa grass fed
كراس بيت خماس وصورنا بيتري وكان هو في أي خماس بالسي واحد تركوه كلا واحد سيان جرين واحد لهو سيدا ماركتي صح جرين كسيدا ماركتي حرور كا قبن ديجا محي جليدا قلفت صريع ماركتي كده هارن مركي كبح يصب بيرتا نعم إيه لقى في سيادة عشان قالوا قدره نعم قلفت صريع واحد تركا أربعة ناتشرالي صنعة ميا القدرة يبان ميا الجب في بيرتا ما يبي تري تبعيا بابي الصن طيبة مركا كوا كله ماركتي وحلسيي وحوي وجرين فيد جرين فيد وجرين كاس حلسيي أو صنعة أو أديك كوا في عناين مركا واحد تري هيل بكرين عناينه وحن سوق الجو يبنيه واحد تري وجنريكلي مورفيد وحلده وحوحو أهابا وحي بس كلا على قد جاي وحي محوها حيوانكي وحي كله ده وكنت أورجانيكا أو كيج فريجا بعرفنا وكنت كلام ميل بيكون بحثي عن ميل بيكون حرام تاعي وادي قصاصي وحي تركيج بيكون ده شران إسبيس حتى يكون كلا لوجيا ما هيستان استرس بابو قبا أريد واب تشيكي يرى لبحرمية استرس بسور دي هو في عمل أيه. صدام بيتري وحن صوغة تا بيتري فاميلي فارم وحلا ده هو بانك صوغة تا دقاق ما بحاجة وكوضا وكنت قاربا حكو قران كيج فري كيج كما يحنا إنه باقي عبا لغسي داي طب مركا فاميلي فارم با صح دو كامدا أسي قد بيوصب لاي قريا مركا وحي تري كواسا صوغة تا ويكا قالي سيهين مالا دعا بنتي وحكونا أبا وبتاريخ دين مرورين دعدين مالا عم بيتري ويكا بيسا ويكا تستي والله وح بدن بيتوستي مركا وحن خلنا حصنوا هذا الشيء كذا القصة دا ورهير كاسي الدوية دي مرة يساعي إذن كان ريهيني حيوان كيني بابعه يخشن يأسك يبكتيريا انت يصور عنا يحار بعد قلنا يصير عنا يصير ووح عذر ردو إله عذر عذر كده وين الدم وين نظر كي وين الدان وينه وحوية تلف ركها هذي مركح ليس برقبتها لحظة وحدة ندافع دينا بلوشن كنا سكها قاتشين بيها أما صحة all these water bottles بيها دلو يمكن بيها لك حبي نظيفية سكن نظيفية سكها قاتشية ما لا لام في الله بهذا شرا وخشين كل جيو وليهن وضمدك هلا خشين كي مقالة هلا كل فجيو بويا ضو السماية كورا فوجي يجوبه إسخوت يا إناد والسخرة نعم. يو كلا يو إنفيرمنتي كوميونتي كلا سارتين إنن طاوح لي ولا المعنكم أقاني but I am happy for you والله قفقة سو كلا لله بس إن شاء الله ذا because قفقة عقل السليم كاستعمال يعني يعني ما شاء الله ما أنت هدم برعتش وأنا أنا لحد صوحي لها وكرة قري لها ده وين داي هداني ما دنا وان كلا قريه صحيح أنا شيلن يلا عكلا كربين يا نعم مركا مالتي هو رئيسي عند بيت واحد عدا واحد مالتي هو رئيسي مركا إلينا كنا إلينا كنا غشك إسكنا دينا أي واحد هذين بيتري العق من نسينا يسا قير كود العق من نسينا يسا أنا غشك كلا قرني ورا نقبل العق ما قاتئ صح ووضد كان من حياة ووضد كان كنا حياي oo caruurahan diiday inay xanuun sadaan ila qabta wuxuu ila fogaayay qashiga ila fogaayay sax qaarba waxay ku yiraahdeen maaligo inay hebel hebel ah oo heer hebel hebel ka dhashay maanta qashin kulayaa miya qashin dhulka ka qaadaya no waa bay iga dhaqaaqeen bay tid qaarba waxay dii telefoonadoodu igu sawirayo telefoonadoodu waxay leen yani gabadhan yani maxaa ka sii xama ayagii ba xayawaar ayaga ayu arkaan ha wallahi kuwaas ayaga u baahan la duubo haye marka ma sha Allah marka qodobada badan bay xaqiiqadii gabadhaasi soo saartay ay hob inay insha Allah in ay ku sii socoto riyadeeda ay ku sii socoto wadanka yaani xoogeeda ay gelinayso insha Allah maalin maalmaha kamida wadanku qurux badnaan doona in mar walba waxaan dadka xasuusinaya mar walba waxay xafado waxay ku dacwoonayaan haama malaha haama naloma keenin iyo ku keenaya haamaha adigu bilow marka hore dadka wax tus marka hore daqdaqaaq marka hore dawladda tusab marka waa la idin eegaya attentionka marka la idin siinaya dawladdu intee in leeg bay wax qaban kartaa intee in leeg bay wax qaban kartaa war shicibka wax qaban kara shicibka wax bedeli kara shicibka wax een marka hore bilaabi kara wax muujiya oo qashinka iska gura oo idinka idin fiican tahay oo dalkay u fiican tahay oo dadkay u fiican tahay waxay ku leedahay geedka sida weeytaba bacba saaran
dirti caleenta quruxda badan ee dooga aad indhaha badan walaalo. iyo baa ka muuqda bay Haa, de because waa wadan aan tiri maryaa waa ka wadan muuqda qabanaya. Sax. ha maryaa ka muuqda bay tiri waxay tiri waxaan qaadanayaa fargeetooyin dhaadheer hangoollaan qaadanaya waxaan kasoo gurayaa bicii baan dhirtii kasoo gurayaa bay tiri maalintan ugu yaraada bay tiri toban ama 15 geed baa waxay tiri aan nadiifiya oon bacaha ka guraa oon qashinka ka guraa oo maryahan lagu tuuray aan ka guraa ay ku waabeen marka waxa loo baahan yahay in wax laysla qabto in meel walba insha allah bidmi illaahi kariim wadajir iyo waxqabad ay gaadhaabeen rajaynaya nimcana waxaan rajaynayaa insha allah inaanay daalin ay ku sii socoto xilka ay maaragtay iyadu isu dirtay ay iyadoo weliba bilaa mushahara oo waqtigeedii qaaligaha ay gelinayso oo maalinba ay xaafad tegayso maalinba iskuul tegayso oo maalinba ofisiya tegayso meelaha lacagaha laga sarifto midda kale waxa weeyaan anigaygan xaqiiqadii waxaan soo arkay Saynab waddanka waxaan kasoo moogahay imika 3 bilood waxaan soo galay meesha bangiga ee lacagta laga qaato lacagtii anigoo doonaya inaan moobalkii kala baxo waxaan arkay nimankii lacag bay doonayaan inay meesha gashadaan envelope bay ku wataan envelopekii way lacagtii ka jeexayaan halkaas ku tuuraya bal nin weyn oo soconaya oo halkaa bangiga ku tuuraya ka waran ma intuu soo kaco oo waxa tiraadan kii alla kii halkaa qashin bangiga dhexdiisa ku tuura waa laganaxaya haantaasay leedahay bangigu haantaa ku rida ma awoodi karaan dadkeenu waa inay sharciga u hogaansanaadaan waa in sharci adag laga soo saaraa kiliininta iyo wadajir iyo waxqabad iyo nadiifinta waa in loo soo baxaa waa inay iyagu qabtaan without lacag la'aan waa inay ku shaqeeyaan lacag la'aan waa inay ku shaqeeyaan kii lacag baa waashay cudurraa loo hagaaji laga hagaajinaya waddankoodii baa u qurux badnaanaya hawo nadiifa bay neefsanayaan oo aan cudur iyo suntoona lahayn iyo quraarado intaa qoraxda ku dhacday sun isu bedelay waxaan kaloo leeyahay inanta nimco waxaan ku leeyahay oo aan faraya wadajir iyo waxqabad hay-adda furatay iskeed ku qabsaa waddankeeda ku nadiifinaysa waxaan dhihi lahaa walaalo furo go account furo ka fur facebooka go account markaad ka furtid qof kasta waayo inantu waxay u baahan tahay in la garab qabto xataa cleaninkan xataa iyadooba lacag lagu siinayn waqtiganay wax ku nadiifinayso timekeeda waxay u baahan tahay wixii maaragtay ay ku nadiifin lahayd wax waxay u baahan tahay mafiiqo dhaadheer baa jiro loogu talagalay wadooyinka in lagu fiiqo qalabkii loogu talagalay in wadooyinka lagu nadiifiyo si ay ugu gadato waayo intaas kun baa kaga baxaysa booyaday u baahan tahay gabadhii gaadiid qashinkan qaado oo geeya meel fog iyo qalabkii lagu gubi lahaa iyo meelihii lagu gubi lahaa iyo wixii lagu gubi lahaa batroolkii ila iska kilin garay maaha moogta walaalo qofka bila aadanku wuu daalaya qalabkii waxay ku gadato iyo waxyaabihii booyadihii si ay uba bilowdo inanta ha la caawiyo nimca waxaan leeyay go fund account fur qof kasta $5 hadduu ku rido kaarkaaga bangigaad marinaysa soomaalidu waxay mooday in la dhacayo waxiidana ku dhici mayso go fund account markaa furtid qofba saaxiibkaa ku sheergare kaarkiisuu gelinaya isagay ku xidhantay intuu ka bixinayo $10 ka bixiyo $5 ka bixiyo $2 ka bixiyo $10 ka bixiyo war wax maala yacni baa $5 waynu ku bixina $10 ku bixina $100 ku bixina go fanka inanta caawiya lacagtaasina waxay aadaysaa wadankaagi lagu nadiifiyey magaaladaadi lagu nadiifiyey xoogaagana ku caawi maxayadaha ka hakranin batowbatowda iyo maxay ahayd iyo waxani iska dhaaf badownimada iska daaya wadankiina nadiifsada wadankiina noqday bolutionku qaaday iska hagaajiya waxyaabaha keena jadeecada waxyaabaha keena cudurada daacuunka waxyaabaha keena waxaasoo dhan waxa laga qaadaa uskaga iyo maxay ahayd quraaradahan caagadahan kiimikadu buuxisay meeshee ayaa xanuun ayaa sun isu bedelaya qoraxdu isku dhacaysa wadankiina la nadiifiya lacagta hura $5 xataa haddaad bixisid $5 waxbay ka noqonaysaa wadankii waxbay u taraysaa gofundme baa la dhahaa cabdirasaaq xaydar qaaji gofundme akoon baa la dhahaa gofundme marka kaas inanta ha furto iyadoo halkeeda joogta ayaa intaasoo kun gabadhan saaxiibanahaa beri dhaway samaysay af gooyay u waxaynaysay way iisoo dirtaysan ixtiraam lacagii guri saaxiibay wallaahi dhowr kun bay ururisay inan yarba intuu xaaqin iska qaatay buu uriyay inankii bay ku caawinaysay si uu qalab u helo uu ku maaragtay lacagkeenta ku jirta maogtay markaad adu kaarkaaga marinaysid wad arkaysaa
marka GoFundMe account hafurato inantu walaalo taas xataa waa wax dhan soo moogi sax dad huraya jira dadkeenu horta way fiican yihiin oo waxaan ku ogaaday walaalo markii wixii loo sheego dadkeenni baa wax wanaagsan ba inta badan sheegaynay haddii wax wanaagsan aad u sheegto wallahi waan ogaado way ku yeelayaan dadkii wax wanaagsan haddaad u kiyaliyaanwaayo waxaan ku ogaaday ma taqaanaa deberigii hore waxaan shaqadayda yaabaan ka hadli jiray mawqti kale oo iska ayaan dhaweytoole nafaqada orba life baan ka sheekeeyey dadkii baan usoo bandhigay weyd loosa qofkii raba inuu miisaan dhimo qofkii raba inuu miisaan kordhisto underweyd ah qofkii raba inuu maintain sameeyo oo waxna ridin waxna dhimin oo nafaqa ahaan u isticmaalo wallaahi yurub baan u diraa australianka u diraa dad qaali aan bartay weliba qaaliya wiilal iyo gabdho australian u diraa waxaan u diraa maxay aheeday anywhere baa u diray weliba si ii aaminaan xawaalada lacagta soo guraya mar dhaw itoole mar dhaw waxaan rabaa inaan u dalbo muxuu ahaa yurub inaan u dalbo magaaladayda u dalbo kaale arag dadka haddii wax wanaagsan loo keenoana maaha dadkan ayaynaan ku talax tegno inaan maagin dadku runtii haddii wax wanaagsan walaa loo keeno wax waxtar le loo keeno wax wada qabsiya loo keeno wallaahi dadkeenu they like to listen way sameeyaan waayo aniga dadkii hadda markaa businesskaa galay been ogaaday qofaan werigay arkin baale sayn ixtiraam lacagta xaggee kugu soo diraa xawaaladaas gurigayga u dhow ku soo dira hadday waddanka ka baxsan yihiin oo yuruba joogaan ama belgiumka joogaan ama australia $300 buu iska soo dirsanaya qofkii ima yaqaano yusii haway dadkeenu isu aaminaan u wanaagsan yihiin haddaad wax wanaagsan oo faa'iido le u keentid anigu waxaan hubaa runtii inay dad badan oo wanaagsani inagu jiraan ma beentayba walaalo laakiin ra'yigu different opinionk waxay ku fiiiin waxaa laga yaaba ra'yi adiga kugu jira inuu aniga igu jirin laakiin haddaad qofkii u sheegtid inuu walaalkaa qaataa dhici karto markaa uu ka maqan yahay waqtigaas isaga ah macnaheedu qof caqli xun maaha waa qof caqli badan laakiin marbaa ra'yigaa kaa maqan yahay adiga ma ogtahay wadankan aan joogno waad ogtahay way shiraan dowladda hadday ka shirayaan wax kasta hadday ka shirayaan saasaa loo wada fadhiisanaya cusbitaal qof caafimaadkiisa haddii laga shirayo qof walba waxbaa la weydiinaya what do you think hebelow maxay kula tahay maxay kula tahay qof walba waa la dhibaysanayaay ra'yi urursi weeyaan waxaa laga yaabaa kani ra'yiguu yidhi inuu very important iyo wax muhiima ka noqdo kaasi wuxuurs ra'yiyadii baa la urursanaya inta wanaagsan baa lagala dhex baxayaa khalaas waa lagu dhaqaaqayaa marka ra'yigu wanaagsani waa wax wanaagsan inantaas hadda ra'yigay keentay waa la cajabi ayaama dhowid waxaan ka hadlayo oon qaylinayo oon lahaa maxaa waddankii sidan buu noqday ha la kilin gareeyo mideeda kale waxaan kaloo ku daraya walaalo walaalo reerkii soomaaliyeed maraykankanaad aragtay ee dhisan ee brijyadu cirka marayaan ee adduunkan dhisan waa adiga aragtay ragga ku nooli ma nastaan markay ugu yartay 8 saacadood bay shaqeeyaan walaalo waddankeenniyo qarnaa oo aad og tahay maxay ahayd siduu kala daadsan yahay shaqaalaha dowladda waxaa lagu leeyay subaxii markay galaan 12-ka duhurnimay soo rawaxayaan raggii jaad bay isaga fadhiisanayaan ninka 400 ee sano ka horeeya adduunyadan ka horeysa 300 ee sano ama 400 ee sanadood walaalo raggeedu ma nastaan naad ma qaataan saasay u dhididayaan u shaqaynayaan maxay waddan yaroo ka dambeeya 300 sano adduunyada 400 sano adduunyada ma inuu intuu 8 subaxnimo galo 12-ka soo rawaxo oo halkaa caloosha dhigo oo jaad cuno miyay u taallaa fadhigaasi miyuu u yaalla suu u soo rawixi karaa anigu waxaan leeyahay 12-ka soo rawaxa dowladda ha la fayro fayr him shaqalaani ha ku dhacdo dowladdaan la hadlayaa videogan waa viral noqdaa lefti and right u tuura meel kasta gaadhsiiya war ama somalilan kasoo jeed war ama somaliya kasoo jeed meeshaad doontid ragga soomaalidu waa iskuwada dhaqan waana qaanaa waxaan doonaynaa intuu 8 subaxnimo galo 5 galabnimo waynu soo rawaxaa anigu somaliland baan tegay beri anoo caruuraan ka tegay sahray 2007 baan noqday markaa noqday baa walaalo hargeysaan joogay burcana waan tegay markaasaa duhurkii uunbaan dadkii way wada seexanayaan walaalo way wada hurdaan way wada khuurinayaan cid aan la sheekaystaan garan waay na maxaa idinku dhacaad la hurdiin habeen lama gaadhine maya magaalada waa laga seexday soo seexo naa seexana maynayaanu la sheekaysano aloone waar dadkan hurda hurdada ka kaca soomaalida dhow isku yid
dadkan hurdo hurdada ka kaca dad hurdo wadan ma dhismo dad hurdo horumar ma gaadhaan waad hurdiin war dad hurkii wada hurda maxaa haya maxay saragan wada hurdeen naabka qaadan intii 12 ka soo raxan sidii naag walaa maxay tahay dawladda waxaan leeyahay saxa waxaan leeyahay dawladda nin aan 8 saacadood shaqaynayn ha shaqaalaysiinina wadanka khiyaaliga ka daaya nin walba calooshiisa u shaqaysanaya caruurtiisa qurbuhu geystay wadan danka malaha meesha doontid ka joog maxay ahayd east africa ama somali ka joog ama finland ka joog waxa weeyaan calooshiina u shaqaysatiin wadanka daacad u noqda wadanka eyd awaris nin walba weynu saaudidida maalinta u shaqaynayo wadanka daacad u noqda wallaahi billaahi way shaqa tagaan intee nin oo maxay ahayd ay tagsi yar ceelaha ceydinayo waxba ka ahayn qurbaha walaalo wadankii tegay oo u shaqa tagay waxa kaloo la ii sheegay oo inan ii sheegay oo aan aad uga madluumay inan maraykan ka tegay wallaahi si walaaltinimo igu sheegay wuxuu yidhi wadankii baan tago somaliland buu tegay moogtahay marka wuxuu yidhi waxaan doonayaa inaan madaxtooyada galo markaasaa la yidhi maya ukaadi xaafkatii waa la yidho markaasuu yidhi maraykan baan ka imi markaasaa la yidhi galgal inamadii wadanka joogay ee werigood meel ka aadin walaala qurbe ka aadin oo halkan jooga walaala waa la celinaya waa ninka qurbaha ka yimi uga wanaagsan yahay ninka wadanka jooga ee weligii ee dhibka kusoo rafaaday ee soo taagnaa weligii isagaaba xaq u lehe waay ninka wadanka jooga loo shaqaalaysiin waaye nin qurbaha ka yimi oo soo daalo soo wareeray loo siinayaa shaqo qaarkood anigu kuwa qurbaho dhan ma wado maagii waxaan sheegayaa kuwa intay halkan ka socon waayeen shaqo ka waayeen luusarka ku ahaa wadankii la shaqo laga siinayo waay waxaa jira dad badan oo dhalinyaro ah oo jaamici miidhana oo wadankooda joogay oo aan hal habeenna ka bixin ninkaasaa xaq u leh in shaqadaa la siiyo laakiin nin qurbayaashan intuu kusoo wareeray intuu qurbayaashan kusoo wareeray xaggaa tegay ama isyiri inan yar isku qaboojiyo inan yar guurso oo hadhowna yidhi wadankaasaan kayar waxbaan soo bartay intuu laba xabo ingiriisi isku toosiyey no way inan kayar ee jaamicigaa waa in meelan hore igu garaacaa kombiyuutarka lagu garaacaya marka waxaan leeyahay hala joojiye arrinkaasi aad iyo aad ba xaqiiqadii usoo batay waxaa loo baahan yahay dhalinyarada xooga war midda kale odayaashan daalay waxaan leeyahay saynabay odayaashan daalay waa inay fadhiistaan oo xilliga retayarka galaan oo dadkan cusub shaqada la geliyo yaaqi wadamadan aanu joogno waxaa jira tayn buu leeyahay qofka ma aragtay la shaqaalaysiin karo qofkuba wadankan aynu joogno haddii uu 50-ga dhaafo oo kontonka uu dhaafo si shaqada lagu qora waa adag tahay sometimes sababtoo tay waxaa la helaya caruur yaro fresho dad fresho shaqada qabanaya baa jira qofkani wuu daalayaa waxaa arkaysaa oday 60 jira ama 70 jira ama 80 jira oo doonaya inuu meel qabsado afka qabsado weligiin idinku miyaad fadhiyaysaan dhalinyarada ha loo banneeyo oo dhalinyarada ha la qoro oo odayaashan qurbayaasha ku daalay ee anigu aan isku siida iska bixiyay meel ha fadhiistaan oo retirmentadu ka buuxda waxaa lalixa qabanayaan ma jirto ayagaa la eeday odayaashan baaba la eedayba odayaashan bay ka socon laayahay waayo xumaataa kasoo kuusan odayaasha qaarkood marka walaal waxaan ka qarakii yiri inamadii wadanka joogaa loo diiday inay galaan madaxtooyadii anigu markaan idhi maraykan baan ka imi baa lay ogolaado la yidhi galgal waay ninka wadanka jooga anigu hataa qurbaha waxaan joogaa qurbaha 24 sanaan joogaa nolosheed inta ugu badna qurbaan joogaa okay yaa wadanka iiga xaqle waxaa iiga xaqle inanta wadanka joogtaa marka inanta wadanka joogta shaqo la siiyo aniga halay siiyo miyaanu hadal gar ahayn walaalo nacam exactly wata ee kusoo qaxday ee kusoo rafay intaan anigu halkan ku raaxaysana iska nasanayay hadday doonto qaxaysay ama ku rafaadaysay ee wuxuu yahay iyo wax walba kala garanaysa walaalo ayaa xaq u leh maaha oday maxay ahaydee nolosha kaga dhacsana intuu taayar noo xidho halkaa mayga soo qabsado in lacag la siiyo shaqo la siiyo la yidhaa america ka yimi ama yurub buu ka yimi no way war wadanka daacad ha loo dhaqo war wadanka ha la nadiifiyo war wadanka
dhexda ha loo xidho waxaad ka dambaysin adduunka four hundred years baad ka dambaysin, 400 oo sano, 300 oo sano markay ugu yartaa ka dambaysin, runtiina waa idiin khajilay nin adiga kula mida oo maxay ahayday gaala ama carabaad waxu doonataan ama wadamo kalaad waxu doonatiin, war miyaanu nin raga ahayn, miyaanu nin rago laba xiniyoodna ahayn, muxuu ku dheeryah waxa uu samaysay? Adigu waad samaysan kartaa, weliba waddankaagu waa qani, waddankaagu waa macdan buu leeyahay. Carabtu maxay haysataa? Imaaraadku waddan desert, desert bay degan yihiin. Desertka maxaa Soomaaliga lagu dhihi karay walaalo? Maxaa lagu dhihi karay waddan de adigu desert meel aan biyaba lahayn bay degan yihiin oy wax ka dhigteen oo qalalan, ha oo qalalan oo maxay ahaydeen aan aad og tahay bay daaro iyo adduunyo iyo laamiyo ka dhigteen meesha carabku dhaafay. Nacam, soomaalida anigu dad kartaa dad lafolo waa dhagaxa, dad laba dhagax dhexdooda wax kala soo baxaan u aqaanaa, reer hebel intaynu iska dayno qolo walowba meeshaada xaado saasaad horumar ku gaadhaysaa, may fahanteen? Demiyaal ahayn walaalo. Nacam, absolutely. Yacni wadada yari wadada weyn bay kugu ridaa. Dadku waa inay istirayaan, waddankeenu waa waddan qurux badan, waa dal qurux badan, waa dal wanaagsan, dad wanaagsanina way joogaan, laakiin dadkiisii ayaan indhahaba hoos u eegaynine dibad bay indhihi jiraan, banaan indhihiiba saasay u eegayaan, xagga hoose bay eegi maayaan. Waxaan leeyahay waddankiina iimaansada oo maaragtay ishagaajiya oo waddanka qurxista oo waddanka nadiifiya oo dadka iyaga qurba joogta ah, waddanka hana naxsinina, waddanka aanu usoo xiisoonno oo aanu nimaadno oo waddanka iska nadiifiya oo la shaqeeya, iminka inantan inoo soo baxday oo kale nimco la nadiifiya, lacag la-aan kula nadiifi, ilan iyaduba lacag ma qaadate, ma lacag bay iba qaadata. Waxaan hareerada yaalla, waxaan xaafadihii qariyey, waxaan iskuuladii qariyey, waxaan xafiisyadii qariyey. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay sida aynu fikrad fiican la nimaadno, maskax wanaagsan aynu la nimaadno, waxaa laga yaabaa yacni qofkii saasoo kale u dhaqaaqay wax weyn buu adduunka ka bedelaya. Iminka nimco xaafado dhan bay wax ka bedeshay. Haddii gabdho kaloo lamidi ay soo baxaan intay leeg sii bedelayaan, haddii niman kale soo baxaan intay leeg bay sii bedelayaan, waddanku qurux buu markaa noqonaya, biligdiisi baa soo baxaysa, dalxiis baa tegaya, waddan dad lehooda sharaf leh baanu noqonaynaa. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada iyo waayeelka iyo ragooba soo baxo oo nadiifinta ka qayb qaata walaalayaal, lagama xishoodee sharaf weeyaan qof waddankiisa nadiifinayaa. Kaca oo dhammaantiin istaaga, oo dhammaantiin gabdhaha wax la qabta, oo qashinka la ururiya gabadhan, oo meel kasta qof kasta waxaan doonayaa wax waddanka ka qabtay ama ku soo biiriyey in fikraddiisa lasoo dhaweeyo, in aydiyadiisa lasoo dhaweeyo. Iminka aniga Saynab hadda waxaan ka wada hadlaynaa inantaa horumarintay keenayso waa horumarintii waddanka weyn, horumarinaysa way dhaqaajisa. Markaa garbaha la qabta oo la hinjiya oo la socodsiiya oo niyadda u hagaajiya sida iyaduna u hesho siboor ay u hesho, ma garanaysaa? Qofka wax kee wanaagsan sida niyadda lagama dilo, waa lasii saacidaa, waa lasii garab galaa, encouragement baa lasii siiyaa siday uga qaado firin fircooni iyo karti ay uga sii qaado jaado oo dadkaagii baa durba xasuustay inaad wax qabanaysid oo wixii wax ka wanaagsan ay sii qabato. Markaa waxaan leeyahay gabdhaha iyo raggaba waxaan ku baraarujinayaa war walaalayaal, waddankiina hagaajiya oo waddanka inoo hagaajiya oo waddanka especially inoo kilin gareeya. Subjectkan aan maanta ka hadlayna waa kilin garayn, waa nadiifin. Marka caafimaadkaa ku jira, caafimaadkaa ku jira waa very important subject weeyaan. Marka insha allah been maaha, uga mahadcelinay waxay soo qareen waa lama degaan saxarada, saxara la dhahaa waa run, waan xas waan aqaanay saxara lak uu igooy magaca igooyey waa run walaalayaal, hala sameeyo waddankan. Naag baa gurigeedii kasoo shaqaynaysa, shaqaynaysa soo masaxaysa oo meel walba soo waxaynaysa, halkaas guriga hortiisa ay ku shubaysaa uskaga ay gurigeeda horteeda ku shubtay, ilmaheeda u dhimanaya, ilmaha ayaa u dhimanaya. Hamoodin inaad guri ka shaqaysay kamaad shaqayn, waxaad samaysay adduunyadii unbaad sii nusqayso, sii wasaqaysay, bacteriyadii unbaad sii badisay, ilaa gurigaagii buu imanaya. Ilmahaagiiso hadhowtadii ciyaarta uma baxayaan banaanka, soo garoonka kuma soo ciyaarayaan, soo meelaha kuma soo ciyaarayaan, soo uskagiiyo bacteri duqsiga kusoo istaaga, isagoo afka ka gelaya, indhaha ka taabanaya, saasuu ilmahaagii markaa contagious buu noqonaya ilmahaagii, saasuu jadeeco iyo cuduro ka waaweyn
يوم حي هذا يقرأ إن محوها داعون أي مين كيما دينا أيوة إذا أيها كل عيا همودي ما وحدي في سيء ولا ألكا أما ولا شيء دون يعني يودك النادي فيان سيان ودك بلوشن ويعلن سيان ودك الصن السجود بدلين سيان ودك هو مكرن سع ودر الله قاعدين عن لفردين كرين فضلا نعم تا إس ماركتي إس كرب تاعي إن أنت بريكا مالي وحلقة يا بينا النقطه قبل كمبنية وين له أو محي هذه الدولة دكتور حرام أو دينع محي هذه إن أورجانيز مورسي نقطه أو قفكي خشين كتورة حفيز كي قفك الوجه حكومة يي ترافيكور كي قفكي خشين كتورة تقدر كي لسيني إن أنت صو أو كن أو شق على كصو بحضه أو كمبنية وين يا محي هذا وين أي نقطة عليك تا عروري إن شاء الله وهذا وتدي حتى قايمة إنجنيرينجي قايمتي ماركتي وحول با قايمتي كمبيوتر إنجنيرينجي هذا وتدي شقين وين وما أنت إذنك أيضا فلانينين عروران شام هذا هذا هي أما إنجنيرين هبرتان أما ميديكال هبرتان أما قايمة كلينيك عافية ما تكذب دون تعرفتو وحاسين إيش شقين هسق صباحان بعد إكرتا هكذا إيش شقين هسق صباحان ولا شاء أما ولا لك جرب كقبل غير برعي هذا الشيء كذا شوف حتى ينام تعصب بلوضي إنه وذا شر يوح قبل إن أنت هلا جرب سيو هلا جرب سيو إن أنت مال كستو أي كبر عبان أيضا يقار كلنا هلا جرب سيو قف الله قفي وح ونحسن كأن صدق ونجرب تجنانا إن عد كنا نكون عاونا إن وإلا عد كنا نكون عاونا إن سي أيضا كلنا أبو سي ديدان سي ديدنا دي رجالين وسي هشو ما شاء الله عارون مرقى ونكون فرح سنة مرقى وعفارة وتكون ما هتصنت ولا لو إن برنامج كات كنتي والله خوش وعي وحاسو هذا لو حيجا كاني إن فكرة دعات كنتي بن وبغي وحاسو هذا لو حيجا كنتي وحان كسر شقيه ما يعني ويا خوش وعولا خوش وعي بن سكبة طيب وقلت وحان مستحيل كجو حسي هاي مو بتاعي. Thank you Thank you so much سهرة كيف؟ وأرك تعدي على إدمه دوتو مركن كبحرة إن شاء الله. إن وصلامي كل ما هتصنت ولا لو thank you وحونك صنبت لفت كعب وسوت تبي سين هذا أدي وسوت تبي سين أنا جمعنا ننسي قرسين كرنين بشدة مرك هذا قال لفت كعب ومسكح دي الدنيا ده إن أنت مسكح دي الدنيا ده لها سهركين ويكون ما هتصنت أي برنامج كذا ده أنا ما كنت حلا نيات برمتش على هاي برنامج كذا أنا ما كنت حلا نيات برمتش على هاي أنا سي قرسي يا صحابتي ده برنامج أب مهم بس إنا بكعجم هذا علينا ولا القالي أذ بكعجم هذا علينا يدك كنا والسلام يا ومعلين شقويين أدي أذ بندين سلام إنا إن شاء الله هيا ولا المعان thank you so much وأقوم هاد صنطهاي أصحاب طيب من هلك وجد شيء ده أصحاب ده نقول قالي داون يسرنتي ويصابتين معيدي نمسكه بكره ويدين سلام يا قليه نفقدي أرب اللايف and هوها أرب اللايف and يجلس يحدي دايي anytime هداو بهتين لوقي قال الصحيح ده رنتي سبدل وين بان أركي سبدل وين بي أركي ده كأو ده البي and Europe North America تركيا South Africa يا قار كلو بدن والجيا فرانسيس everywhere والجيا only أنكا هين East Africa East Africa مركلة قصار والجيا يو إمارات كا يو سعودية انت سكو متران لكن وحي انت كبحسن صدح عشو حطيك هذا هذا أفر عشو الباب كاقي كوهر تالا انو هل كاقا قدل ابني تدك قاربا يلا هذا سين باحترام ان محي هذي ومرايكن كاللقى السوق هذي مرايكن كاللقى مسوق هذي وحلقى السوق هذي ودن كستو او عنو قدل بكرنو وير هاوس بولي هاي وير هاوس كاسالوغ السوق هذا كمبيني جان هدي أدون يسيد أداد مود يسدين دكامل ويبيو برادكتي جيسا لغمي يبيو واسيد غوشة غيا ويان وحال لغو يبيا أنا غو كلا يبنيا distributors أيا سوبالاي غريا واسيد كمبيني غوشة غيا تدك قاروح إلا دان دوادي دوا ماها وانفقو وانفقو إن أربا أربس وادر وليبا وادر دي معاني محنيه حترلي life life no life كي مركا و herbal life بالدا تلك قار accent كا in British كا حيكون دهان herbal life لكن American accent و herbal life مركا in حوها
دوا ماها ونفقه وعنته وحويان درتن اي بحر امحها نفقه داني در بيك بحدا وخطرات در كسو بحداي نخاطير با الاليسا لا با لقصو الاليا نخاطير با او هيلان او الالي نيسا او تيستي مريسا او قلب كو ايكتا الا نخاطير تا اي سو مرتو او لا تيستي غريو او الا با كسو دماتو لما سوف صحو marka dadku daawadi ma hadawo kimika kuma jirto wuxuu waa wada dabeeciyo waxay wadataa shaahi oo maxay hede digestive system kaaga saxay waxay wadataa caloosh iyo maxay hede amhayada dacarta caloosha ku meedhaysa waxay waa anaga idin sharxi doona marka luuqa igala soo xidheen ha isoo wicina waa idin jeclahay laakiin ha isoo wicina waayo أنا شغل كتير أمانه هردا إس وقتي منه ولا له تلفون كي جن وان عيد تكي وان شعلنا حقبته وشعلنا صحيح له وحوار قريب لكن إمنك والله ماسنجر كينا وماش كلي عند تكي سكيل كرنا وان ماسنجر ماسنجر كي وحويا تطبع إس كي سوى عيا day and night إس وقتي منه إس أدوية ما تشوفنا أنا شغل كتير يسوى عيا أنا قام حي هاي ده وحي يسوى عيا يكاد أنا شقق كتير إصاوة عيان، أنا جيو هردي إصاوة عيان، مركا وحن قف كله هذا الكلام، مركو قران إصاوة قرا سينا باحترام وحن دوني ولا له هرب لايف تذكر يوم طوبا ذن هرب لايف بدهم هرب لايف أما هرب لايف بن دوني يا إن دي دلبتيد حتى عاد إصاوة طوبلا له عاد مركا إصاوة دوبتيد حد وان كده بتجيه وحن وجاي تضل الصحري ريان وان كده بتجيه وان دقي سنة يا سو أقول نحسب ضيع خمسة جوابية حطان بيسي عن كله مشغول بان هلا كانت لصو حريرية أما قرال أما عطبان كوصو الضوبية لكن ها يسوع إنينا وايو ها يسوع أو آدي أبي يسكرية تدعان وحبا يقدر بانين با يسوع كون شارة فرنوان تصالي تدعان وحبا يقدر بانين با يسوع تدبع تلقى إسكار لبا لأن حواها مركا ولا لا واحد سميسين يكادي هودا aan waxba iga dalbanayba isoo wacaya oo doonaya personal information inay weydiiyaan imisa caruur aad dhashay wadaad kiimeeyay sheekhinan kiimeeyay war heeda caruurta ma waa bichaal sabar baa usoo diraysay caruurta ma biil baa usoo diraysay su'aalo seen questions baa igu soo noqnoqdo aan ku dawaxay marka adigana kuma anfacayso anigana ima anfacayso su'aalaha la weydiinaya taas way baanan koolasha u jaclaynaa ka qabto وأن أجاهي تذكر إنه maybe قارقود يعني قيمة أكثر كلي طيب maybe إنه وح مهمة أي وضن وجرى لي هذا وحلقة يا بسان عن وح مهمة وجود بيني إنه وح مهمة أنا جاي في عيسو جود بيني صار لهيبة لكن ولا له هو سكر وان شعل الله هنا المقر وان شعل الله هنا كقبته لكن سد بدل قال يا بنتي كبرت والله very يعني هاي كواليتي ضد وانا أحسن ويل لي قبل ما هل كان سيدي سريين dadka meesha ku jira dad intooda badan waa dad connection aqal u saaxiiba laakiin sa waxaan diidaya dadka walaal iska kayso wacaya kuwa haday doonaan iska kayciyaaraya fiqa ma garanaysa kuwa soo kala diidaya laakiin waa laga yaabaa dad wax muhiim ah ii wada wax wanaagsan oo aniga ku farxi lahaa ii wada qoraal ii soo qor qoraal ka bixis ima dhaafiyo haddii soo wacdi wax halgeyna aad wurtid oo mis kolay noqoto oo idin dhaaftid لكن قرار الكوميشن اللي يجوا جاي ده وانا خرينا يا واحد كهل اللي يسجلوا مهم ياي I will call you back هاد الأوردر نكتب أنا كسوة عي وحنو هلا أنا يمر والبين عن محي هدي عن عن قف ك سوة عي كستمر كيجا إن عن وجوة وين عن I believe in communication is the key قف كمر كلا صح الرأي كده ولا على وحندوني يا معادي صدوا عم قرار لي صدوا مركبة شكي مجلي يسأل ودي يقف كي طلب ما أركي مسج كاجي طلب وجوس علينيا هدان وردا مركب عن شوابة وأنا جا مركب بدك وحدها ولا لو كل صحيرة يا يس وقاينا ونكعبنا يا إن شاء الله أنا كل صحيرة يا تذكر قارمي بينا اللي بيت تذكر يجوب بتين تذكر قارنا إلو يدي صار نقول يا مشغول بان هي أنا كوجوس علينيا هاي جا هادين هذا ضل لي ولا له هاي جا هادين معناه إذا ما هنا كوي نور قرينيا يس يقول سعى العلي وحيس وقر مركزته ويواشقيه
dhinac waxaan ka dalbaynaa in cilmi baan haya marka waxa laga yaabaa qof inaan iska iloobo raalli ahow qof laga yaaba inuu yidhi orba life baan rabaa inaan ku idhi aan kugu soo celiya anaa kaaga warami doona waxa iga hadhin igu soo celi iyo dulqaata idinkuna anaa idin dulqaadanayaa marka isbeddel weyn baad naftaada ka dareemi doontaa energy fara badan waa nafaqo maaha dawo runtii skinkaagaad ka dareemaysaa jirkaaga aniga hadda yandhoyd ba ii bilaabatay runtii wax badan baan iska dareemay horta baruurtii way iga jaqantay baruurtii iyo culayskii iyo daalkii iyo wixii alxamdulilah way iga soo jabmayaan waxaan idin tusi doonaa anigoo toorali isbedelay oo bridwid aad baan u buurtay toorali anoo isbedelay oo say zero dhexdeedu noqotay marya aan ii geli jirin ii galeen oo indhiina waxa igu tusi doonaa insha allah haddaynu wada joogno xinool adduunyada waa idin jeclay kulligiin waa idin salaamayaa mar dhow kolley shaqaan leeyahay waa maalin shaqo waa manday mandaydu saa uma jecli mandaydu shanta cisho way igu fogaataa markii mandaydu baltaxadhoo waa manday mandayda waxaan kasii necebahay sandayda waayo sandaydu waxay ku xasuusinaysaa berri inaad shaqa leedahay laakiin mar hadday mandaydu baxdo tuesday lasoo galo waa la qabsadaa shaqadii haddana adduunyada sandayda iyo mandayda ugu necebay weliba sandayda galabtii baad leedahay alla berri waad shaqaynaysaa wax weyn bay kaaga dhigaysaa sandaydu galabtii weliba markii la gaaro marka walaale waa idin jecelahay videogan ha la sheer gareeyo message qiimo badan buu xambaarsan yahay viral ha noqdo videogan meel kasta ka tuura walaalayaal wax wanaagsan buu ka hadlayaa wax wanaagsan baa ku jira message wanaagsan ayaa ku jira meel walba dadka anfacaya marka walaalayaal sheer sheerku lacag kuguma joogo dadka aan garanayn sheerku mise sheerkiidaan garanayn sheer gareeyo waa garanaysiin sheer ku dhufta sheer ku dhufta sheer ku dhufta fadlan waad ku mahadsan tihiin nooli kulantee waa ismaqli doonaa insha allah waa soo gelgelayaa insha allah anigoo ka hadlay wax muhiima wax muhiima waxyaabahan oo kale waxiina wada anfaca waxiinaga wada qosliya insha allah marka baali wanaagsan baan idin leeyahay wiilal iyo gabdho nooli kulantee